حل أهلد مشكلة ده كجرة دلك سيدة بركعة أبارها إيا معلوشة وارين أباهن إن لوهي لقر شفق ولوغو قد بكرح على ده سي يدو لغة دولة يحل أهلد مشكلة ده إسبير سدي إيان كوركو سو حسني أي وزارة ده قرشين تي يمالغشيغ سوماليا مقدشة كده فورتي شركة حل أرادين تح على ده أي كسوغن يهين بركعة عياشة كل باتيسن قيب بضان وكمد دلك shirweynaha halka waara ee heer qaran waxa ka soo qayb galay wasiirro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya saaxiibada Soomaaliya ka taageera mashruucyada horumarineed iyo bulshada rayidka shirka intii uu socday ayaa looga hadlay xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya xilligan iyo xal u helida dadka barakacyaasha ah ee saameeyeen abaaraha iyo dagaalada ka socda gobolada dalka wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Shaa Abdul Qadir oo qayb ka ahaa kulanka ayaa sheegay in barakacyaasha halkooda uusan iman karin ilaa ay helaan waxbarasho iyo samatabixin ku aadan xaaladda adag oo iminka dalka ay ku wajahayaan kulan waxaan soo jeedinayaa dhowr arrimood oo aan isleeyahay muhiim bay u tahay in hadii la doonayo in waxbarashada dadka barakacyaasha ah laga qabto in xoog la saaro laakiin inta aanan barakacyaasha kaliya sheegin meel kastana waan ka sheegaa waxaan u baahanahay inaynu fahamno waxbarashada la'aanteed karaanka qofka bini'aadamka ama kordhi karo aqoontiisa ma kordhi karto awooddiisana ma kordhi karto adduunyada haday jirta maanta kala horumartay ama kala horumarsana waxa ay ku kala horumartay hadba aqoonteeda inta ay la'egtahay bulshadeennuna qiimaheedu markasta wuxuu joogi doonaa hadba dadka aqoonta leh inay inta ay qiimo leeyihiin ama qiimaha ay leeyihiin ayay joogi doontaa barakacyaashuna halkooda marna ma iman karo hadii aanan arrimaha waxbarashada awood weyn aanan la galin dhanka kala qaar ka mid ah wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada qaarkood oo kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeeyay muhiimadda shirkan uu u leeyahay xal u helida barakacyaasha iyo dhibaatooyinka ay qabaan waxa ka go'an marka dowladda federaalka iyagoo iskaashanaya dowladaha xubnaha ka ah gaar ahaan wasaaradaha qorsheynta inay qaataan hoggaan muhiim ah sida la isugu tubaridi lahaa deeqaha laga helo maxaa la dhahay beesha caalamka iyo kuwa dowladaha saaxiibada aan nahayba sidii ummada Soomaaliyeed loo samata bixin lahaa xal waalana loogu heli lahaa ka galmudug ahaan annaga labada gobol ka kooban tahay maamulka galmudug waxa ku barakacay qaxooti aad u badan waxaanu sameynay annagoo la shaqeynayna dowlad wasaaradda qorsheynta federaalka waxaanu diyaarinay istaraatiijiyad aanu dadkaasi barakacyaasha xal ugu raadinayno oo ah si dadkaasi loogu sameyn lahaa hoy ay degaan waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah qofka Soomaaliyeed uu u baahan yahay ugu dambeyntii wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in aan la aqbali karin in Soomaaliya xilligan dad kor u dhaafaya 3 milyan oo qof in barakacyaal ay ku ahaadaan barakac marka la dhaho Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu badan ee barakac ka jiro ma sahlano shacabiyadda Soomaaliyeed 3 milyan oo kamid ah in ay deegaanadii ku noolaayeen iyo guryahoodii ka soo qaxaan oo ay meel kale ku noolaadaan oo aysan hoygoodii iyo deegaankooda ahayn oo wiilow ama xero ama meel oo loo suubiyay just si temporary qof inuu ugu noolaado inuu sanado badan ku noolaado marka waa mushkiloyinka aan la daalaa dhacayna oo ay wax badan inaan xal u helno aan ku qasbanahay ay kamid tahay in loo xal loo helo waxa la dhah barakaca wax sahlan ma ahan bulshadeena intee la eegtahay tir ahaan in 3 milyan oo kamid ah ay xaaladaas ku noolaadaan waa xaalad murugadeeda leh dawladda Soomaaliyana markasta waxaa ka go'an in loo helo xal waaro oo horumar ku jiro oo nolosha dadkaas wax looga bedelayo dhanka kale ma ahan inay ku nool yihiin hal meel ama laba meel shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba dadka Soomaaliyeed oo barakacyaasha ah qaybi kaga nool yihiin dad minis waxa dareemaysa magnitude ka iyo inta ay la eegtahay dadkaas noloshooda ka soo baxay
ماشي سيف راحلة دقالة له دجال له أقول نورعين إني مال لو قصب أي ظروف كقصبت أما هكو قصبت كونفليكت كسوق عين أما هكو قصبت فلات يو مصيبوين كد أفوين كد هكو قصبته لكن إني حالة داس كجران شنطة معمول قبل دي قبل كبراندر دات إنت أصلاك ولو الكيدي لذا حسن كافي حاج محمد شبيل تي في مقدشو.